Wariyah pul bu aha ninka kool ka yiso saare yaan ku riyah bulow sabta ninka aniga i cayney oo hooyada cafin oo walaalaha cafin oo dadkayga cafinin oo ku abi sinj i cayney sabta kool igu soo saartay maxay tahay muxuu igu soo jaray baa walaalaha bilaa tala war kama haynin war saa war ugu haynin Soomaali oo dhan ba dhagaha faraha gidisa dhagaha suu i cayney aniga ma fahantin sababta marka waxaa ku kala duwanahay gabdhaha loo hiilinayo iyo aniga baa garan waayey anyway dhegeysta horta anu maanta yani barta in ka taaganahay waa ogaaday ma fahmaysaa haadhadi nin walbaba anyway waxaa idin sheegaya ninkaas ani maanta horta tolku ka dhishay waa tolkay maanta igama fogo meel fogna igama jiraan waana dad mataqaanaa oo mataqaanaay tol maanta ehelkayga laakiin ana qof shaqsiya wax iga sheegay qof shaqsiya meel intuu isu istaagay ani icaaye okay maanta ninkaas horta runa idin sheegaya ninkaas wax soo wacay dadkiisi dhan baa isoo wacay hooyadi salkani la joogta abaa laygu dhahay isma sheegtaan isma yaqaanaan horta ani ahaanteyda qofa u jawaabi karo maanta oo la tirsan karo la level la ah ma aho laakiin ani maanta waxaa u baahnaa in maanta inti garabkayga lasoo istaaga la dhaho wariyaha waa ka qaldan tahay edabna maliyid gabadha nooga leexo cid tiraahda ma jirto cid tiri ma jirto wallaahi ciwaan buu kontonkii abafkay buu igu helay ciwaan baa kuri suu iicayni war maalintaan dhalay taa waxaa iiga sii darnayd maalintaan dhalay video aan soo dhigay inaa aragteen maaqaanaan ii sharmaakii casmiyare aan saa u haysto dhabta aa ugu haysto oo aa kuu dhalay xasan waxaas aa leeyahay buu wuxuu kusoo qoray message ilaahay og yahay waa ku iri buu kasoo dhex qoray ciwaankiisa hore waa anigu iga ballognaa kan dambeeto markaasa waa arkay waa iska dhiliiday adreskiisa ma hayno waa mid dad iigu dhow aan isla safar isla soo galna dheer baa waxa wax ku dhaha isii adreskiisa ninkaas sharmaakaa raba adreskiisa isii adreskiisa kuma siinaya buu yiri huday hadduu dagaalo badan uu galay maxaan ku dhahay toole hadduu hadda dagaal kalena baay macaantoy dhibaata ku dhacaysa iskada gabar ay kala tageen oo ina adeertiisa maanta oo iskulaf ay yihiin baa ila soo hadasha baay anuu meel kasta ii mariyay bay tiraahday yacni waxa waaye iishag ma dhasho usay tahay uu ii caynaya baa iska dhaa faraha ka qaad inti baa ku liqa waa iska daay intaasoo dhan waxa maanta aniga isoo gocaysiisay oo cid labada ila kala go-naysiisa waxa waaye mataqaanaa maanta gabdhuhu caynaya gabdho maanta ilmo adeertaya waay maanta horta igu abtirsada oo ilmo adeeraanaana dad iskugu dhowna anyway gabdhaha markuu caayay dhiig baa la yeeshay oo waa lasoo wada kaxay oo ninki saasaa loo caynaya life kusoo galaba saasaa loo caynaya saasaa loo kala jarjaraya laakiin huda markuu caynayay wuxuu ahaa soo maaha
وده مركو عيني و و وداوني سن وداون شرت لايك يلاف كلامين ده في شرنين صح أنا حكوا كل دوينا هي قبله عاي حكوا كل دوينا ودي ساو معيشن ساو عيشوده إلهي بان كدارتي ما انت غرطة عنيقة أدريس كي سماها يوب قول لها إقابا والله بالله إنو مال إقا ساري وهو أدريس أقوه إقنانا ما قران إنو لمبر كي سانا حاد دو باكول مرنا واحا إيسا سارتي سلمة عود أو أنا وربا بكاهم بوحي إقو سمي مرنا واحا إيسا ساري إن إيش أو إنتو وعوير إيسا سار كول يحبل وريح بل انت وعنكو انت كق انت كنت شري بعنكو ريح بل أساس يقسمي أساس يقسمي أساس يقسمي إلى هاي بعنكو دارت إن أنا عد فيرس وهذا الكتير هذا إني سنشرين عد هذا الإيه كتير هذا إني سنشرين نين كعورتو وأي ولد كقارسو قري وريلا هذا ما يقصينا شجع ولا واسكلاح الشانية أنا نفسي ذي اسكلاح الشانية ما أنت عيل كأسنا عند ذدك كده شهرت دب دم بلا إيه ما بدي كروا بكرنا لا تي أرجع وكرنا لا تحت على ما بدي كروا والله يا بالله يا طلع هنا اللي يدي كروا وكرنا لا تحت على ما بدي كروا أجي أنا شر معك شر معك هاكو قبل إلهي شر معك أنا دقشة ذي ذولي مني كي يقول لي هاي مني كي يقول لي دقشة ذي ذولي هاي يا قيمو لها يا مركو كعياري حتى داراتك ولا ديلي ما قد عدو لديلي سيدا لو ودوتي سيدا لو بلاي لو قد نقيسا لو قوة ودوتي